الله عليكم في نمونا أكسن غيارتنا ملكس تو أجوكتان كسو دواد أخبار بالجملة يوليبا ورحكي وقودن بي دوني دا كوباد عاكتا وهذا أوكلا دوغا براتين بارتين ورحي سبضان باني دين كوكو هنا استمر كان دين كوكو سو قد بي دوننا وحدنا كسي غاري دون تان حبين تمركاسي فرنقين تعيارها تشمبيونيس ليغا لكن وانسو كوكو بي دوننا مانتو دان محاكا دعي دوني دا كوباد عاكتا أنو كوبي لون ناديغا كوباد عاكتا مانشستر يونايتد هليغي دا نيكالا يرادو غاري نيفل ayaa la kala durasiye laba xidigo qad dhaxaysa markana oo isagu daneynayo naadiga shayaatiin al-humur Manchester United midkood inuu ku biiro Gary Neville wuxuu dalbaday wiilka cajiibka ee Jude Bellingham kadib markii la kala durasiye isaga iyo waliba ninka kale ee Declan Rice maalmihii ugu dambeeyay United aad baa loogu saadaalinay wiilka Declan xitaa Philips baa la sheegay laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay waqtigan United waxay u baahan tahay ninka la yiraahdo ninka Jude Bellingham naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Santiago Bernabeu kooxda ku ciyaarta ee Beitel Malaki waxa leeyahay haatan waxa yeleysa war farxad loo ku saabsan ninkii Kylian Mbappe shabakada AS oo kale waxay tusaale u soo qaadanaysaa waqtigan inuu qaadan karayo go'aan adag oo ku saabsan qaabkii uga bixi lahaa garoonka Parc des Princes ama xadiiqatul umara hadaba shabakadaas waxay leedahay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Neymar Jr iyo Kylian Mbappe waxay sabab weyn u noqon kareysaa qaabkii wiilkan uga bixi lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasii naadiga PSG Madridna isagu dooran lahaa sababtoo ah ninkan waxa leeyahay bisha January waxa uu isagu markaa dooran doonaa qaabkii markaasii macquulaysa uu kooxda inuu kaga tago markaasii isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaa Madrid isagu doorto fiiri waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay markaas isugu dhacsanaayeen dhibaatadii Neymar iyo dagaalkiisii iyo mashaakil kala duwan baa wiilkan ku gadaaman baa leeyahay maxaa la yiri masaaibtu mar qurama wada markaasii waxa waa bil jumla u timaada maqashay xataa masiibooyinka bil jumla bay u yimaada carabtu waxay tiraahdaa al masaaibu la taati furada macnaha masiibada kali kali kuma aanta bil jumla macnaha hal mar marka aad dhibtoon tahay hadda waxa la yiri United oo iska galabgalab ahayd waxa lagu soo aadiyay gudbayaasha toddobaadkan waxaa ku aadan naadiga Valreal ahaa maxaa yeelay saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dhigta lagu dhufanay West Ham oo markaa koobkii ahaa tii kale oo Champions League horyaalkii Aston Villa dhigta lagu dhufanay mid kasta waxa way isoo dhiib isoo maqashada waxa jira wax la yiraahdo isoo dhiib ee adiga u gelinaysa kale ku soo dhiib haddana United waa la isoo dhiibay markaa magudayaasha hadda toddobaadkan waxaa loo dhiibay naadiga kubadda cagta Valreal ninkiisa Oscar wuxuu leeyahay ninka markaasii Harry Maguire waa dhibaato iyo mushkilad buu isagu qabaa dhowr toddobaadna lama helayo laakiin waxaan rajaynayaa dhawaan soo laabto macnaha idinkoo ma aha Maguire wata asaas aheydeen Lindelof aragtoma ninkii Varane ahaana weli mustawiis soo maceyshan wiilku waa waaye galab galab ayuu isagu u muuqan karayaayo Barcelona ilaahayow ibixi oo ibadbaadiye galaysa xileereeda sababtoo ah saddex kulan baa horteeda ah La Liga marka laga hadlayo Benfica ka saar Jimenez ka saar kulamada kale hadii aad eegtid waxa leedahay Barcelona ma sahlana macnaha wadada ubax kuma firaashin warkii kooban saddexdu way wada badin karaan waa laga wada badin karaa barbar ay wada geli karaan qaarkoodna waa badin karaa qaarna barbar ay geli karaan laakiin markaad ka hadlaysid in Atletico Madrid lagu dhiibo oo aan sahlanay Atletico aad taqaanaan askari askartiisa oo kulanka hadan lagu sii dhiibo naadiga Valencia oo aad ogtahay haddana Classico Madrid inuu kugu xigo ninkii ahaa Carlito Ancelotti iyo markaasi wiilashiisa ayaa markaasi lagu dhiibayaa marka iyaduna waxay noqonaysaa dhibaato adag oo aan saalanayn kale Manchester United wadadeedu ubax kuma firaashna sababtoo ah kulamo adag baa horteeda sideedda kulan ee soo aadan ma qiyaasi karaysid fiiri naadiga kubadda cagta Valreal bay la ciyaarayaan toddobaadkan home garoonkooda haba ahaato Everton bay haddana garoonkooda kula ciyaarayaan ku darsoo naadiga kubadda cagta Crystal Palace ama Leicester City ayay la ciyaarayaan Atlanta bay la ciyaarayaan waa aan sahlanayn kulamada aad arkaysaan waa kulamo adag Atlanta waa arkaysaan Everton waa dhib badan tahay Leicester oo kale ma sahlana Liverpool Tottenham Atlanta ee Man City macnaha idinka Liverpool ama ugu talagashay Manchester macnaha inay sahlaareedkan barneefsanin oo inta kulan laga badiyo kadib markaas markay isneefsan islaayeen waa lagu kala tagay horyaalka waxa waaye dadba 12 dhibcood ka hoggaaminaya macnaha saan cadaaladda taa waa ka fog tahay idinka United waa iska dhibaatoonaysa waa sax laakiin waxaan baa isugu daa markaa la isugu dhigay goormay iyagu markaa badinayaan min Valreal Everton Leicester iyo Atlanta yacni waaba see waay laakiin hadii United baa tahay inaa ugu yaraa afartaa soo badisid Liverpool iyo Tottenham iyo waliba markaa Man City waxaad geli kartaa aad ka heshida Chelsea waa bedelaysaa shaxdeedu
جلسي waxa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeyay dhigta lagu dhuftey shaax cusub oo 3-2 bay hadda markaa ayuu ku ciyaarayaan waxa lagu leeyahay Mendy Christensen Rudiger iyo wali markaasii Azpilicueta bay gadaal dhigayaan garbaha James inkastoo magnaanayo haddana bedelkiisa ba markaa la helayo war soo baxay tilmaamayaan inaan la heli doonin laakiin haddana Choloba ayuu ku ciyaarsan karaa halkaas dhinaca kalena Alonso Kovacic Jorginho iyo wali markaasii ninkii ahaa Saul baaqad ka dhex lagu ciyaarsanaya sidoo kale Werner iyo Lukaku ayaa weerarka lagu dhigaya macnaheedu waxay tahay Chelsea saas bay kugu soo duuleysaa isla markaana qaab aan sahlanayn bay ku weerareysaayo marka masalan Chelsea lafsadeed waa adag tahay oo koox cajiib ah oo macalin cajiib ah unbelievable ay istaan macalin bedelay marka leego marka masalan Chelsea oo kama shakin kareen mustawaa iyadu marka kooxda soo bandhigayso laakiin haddana kooxdu waxay u baahan tahay in iyadu marka si adag ay u shaqeyso si iyadu uga soo noqoto guuldaradii ugu dambeeyay Barcelona war farxad leh baa u soo yeerayay ugu dambeyn war farxad leh baa u soo yeerayo kadib markii aad maqasheen xidiga dhowr baa kooxda kubadda cagta Barcelona ka maqnaanaya isla markaana Pedri iyo Alba iyo rag soo muuqeen hadda waxa leeyahay Barcelona liiskeeda markaa Benfica waxaa ku soo baxay Magan der Stegen Desti BK Araujo iyo waliba ninki kale ahaa Sergio Busquets Rekibuj ninki Memphis Depay ahaa Ansu Fati Yusuf Demir lagu daray Nito iyo Coutinho ninki Pedri ahaa iyo Lenglet oo ku soo baxayaan ninka Lugdion ahaa waa la helayaa Sergio Roberto Frankie De Jong Oscar Munguiza iyo waliba marka Umtiti lagu daray Eric Garcia Enrique Pena iyo waliba Nico lagu daray Gavi sidaas bay markaas igu noqonayaan wiilasha aniga waa ka qayliyay labada cunug yar yar oo maaragtay oo lugaha ka gaaban leh waa balaayo horta mid gaaban oo Gavi la yiraahdo weerarka waa balaayo waliba kubadda sida loo xukumaa aragteen kama shakin kara marka aniga mustaqbal buu leeyahay marka Ole Gunnar Solskjaer cadaadis baa saaran baa leeyahay isla markaana 3 kulan hadduu guul dareysto ilaa leeyahay la isugu laakiin maamulku wuu kalsoon yahay baa leeyahay waa sii joogi karaya laakiin cadaadiska waa kusii kordhaya taageerayaasha inta dalbanaysa ninkan kooxda in laga diro ayaa sii kordhaya marka naadiga kubadda cagta Man United waxa dhici karaysaba ninka in laga diro baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer macalinka kooxda kubadda cagta Man United waa ku duceysanaya xitaa marka Real Manchester Harry Maguire imisa toddobaad buu isagu maqnaan doonaa dhowr toddobaad ilaa 4 toddobaad ayaa la tilmaamayaa isaguna u baahan doono Ole Gunnar Solskjaerna waa uu sheegay ee isla markaana ash-shayaatiin al-humur waran qurux badan baa u soo yeeraya ninkii markaasi ahaa Lucas Shaw fursadiisu xataa kulanka Valerial uu yartahay baa la yiri isla markaana ma sahlana lafsadiisu haddii uu isagu kusoo muuqan karay ma garan karayno laakiin lafsadiisu waxa leeyahay waan arki doonaa haddii uu ciyaari karay wiilka la yiraahdo Lucas Shaw waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa gesta kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxa leeyahay ninkii Vala markaasi ahaa Martial ayay doonayaan inay siiyaan kooxda kubadda cagta Dortmund Valerial baa doonaysa xataa ba maqlay laakiin Martial Dortmund baa doonaysa ninka hordaye waxa leeyahay xagga baa laga gacanaatinayaa wiilka isagu horta mustawiisu si kale buu markaa u mahmaasay mooyaane ama mustawiisu isagu mustawi macquul buu isagu bixinayaa maxamed aad u maxuma aadna uma liito waliba xadiga badan oo ka xun baa jira dunida kubadda cagta laakiin nadiga kubadda cagta Dortmund baa doonaysa Real United inay ka qaado kiilka way doonaysaa baa leeyahay geesta kale xiriir kubadda cagta Europe iyo waliba xiriir kubadda cagta Koonfur America Conmebol iyo UEFA waxay isku waafaqeen baa leeyahay Copa America iyo waliba markay ku soo kala guuleysay koobka Euro Argentina iyo waliba marka Talyaaniga labadaas xul ayaa ciyaari doono ciyaartii hore loo astay waxay noqon doonaan kuwa ku soo guuleystay koobkan iyo waliba kuwa koobka ku soo guuleystay in iyagu markaa fooda isdari doonaan masalan markaasi xiriir kubadda cagta markaasi marka UEFA iyo waliba midka kale Conmebol ayaa fooda isdari doona marka waan arki doonaa markaasi Copa America aad ragga ku soo guuleystay masalan lafsadoodu ku darso ninkii ahaa markaasi nin Roger taqaaneen oo haliyay oo marka Liverpoolna ahaa caanaha leegi Liverpool ayaa leeyahay in caano aad loo qadariyo buu ahaa kubadda cagta lagu qadarin jiray laakiin waa geeriyooday ninka ifka waa ka tagay marka la eego marka dabcan marka laga hadlayo ninkan Roger Hunt baa la yiraahdaa ninkaas 83 sano buu isagu jiray nadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsanaa oo uu soo ciyaari jiray marka waa geeriyooday ragga ugu goolasha badan buu isagu ka mid ahaa 80-yadii iyo waliba 60-yadii ayaa la sheegay Ingiriiska taa inuu kula guuleystay dhowr sano uu isagu markaa ka ciyaaraya Europe marka waa ka labada xiriirnood waa ka koobka bay qaban doonaan ninkii N'Golo Kanté ahaa isagu dhibaato adag baa soo gaartay baa leeyahay ninka N'Golo Kanté waa maqnaan doonaa nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxaa la tilmaamayaa Christian Pulisic Reece James Mason Mount iyo waliba xitaa ninkii ahaa Christian Pulisic iyo waliba Kanté inay maqnaan doonaan laakiin mushkiladu waxay tahay Kanté corona baa laga helay ninka viruska corona baa ku dhacay markaas xubinta wararkeena waa nagaynta.